tartankii cayaaraha Soomaali American Week ayaa galabtay waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota. Tankaana socday muddo 10 casha ayaa galabtay lagu soo gabagabeeyay garoonka caalamiga ee James Green Stadium, iyadoo cayaartii ugu dambeysay galabtay isku haleeleen labada tiim ee kala kooxda TC iyo kooxda Halgan. Cayaartaasina waxay ku dhamaatay 2-2 ee ku badisay kooxda TC. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay cayaartoy aad u fara badan oo ka kala yimaada gobollada dalka Mareykanka iyo Kanada. Alaana waxaa lagu qabtaa gobolka Minnesota. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.